قدوميها قلها وكيل لدى سومالي لان عبد الرساق خليفة احمد ايا الى وريديو حقوقالي وحا انو حقيقي ينين وافتو بوكيستي اللي بان فراتون او مدوين كيو قدن بيسي كسوقنا مقالة الله سعان ودكان غيب قادن ايا نبضين تا ايا حاسلين تا قبل قاسي الى وريديو دو وحا ينتاسي كدر ايا نينو دبلي هو بيساني ساقو او وتقرقي سوقو يمي هال قاسي ناسي خاصة بكاك حاستي وربيحين تيننها ايا انو نكسو كوبي ناسي اي وحود عين wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf baahsani uu ka dhex qarxay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaan Faratoon oo isaguna jagadaasi markuu la tartamay hase yeeshay iminka ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada kana qayb qaadanayay nabadeynta iyo xasiloonida magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool hase yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada ah oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa kana waday dadaal la aamusan oo uu kula shaqeynayo garaadada ayaa waxa uu ugu dambeyntii ka goostay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland oo isugu jiray xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa intii uu halkaas ku sugnaa waxana uu si bareer ugu biiray kooxaha ka soo horjeeda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee khalkhal gelinayay nabadgelyada iyo xasiloonida gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ayaa hadda waxa uu ku kacayaa ficillo ka soo horjeeda dawladnimada iyadoo oo subaxnimadii hore ee saaka uu duulaan ku soo qaaday guriga uu ku leeyahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool xildhibaan Faratoon waxana uu watay ciidamo ka amar qaata garaadada oo ah kooxaha ka soo horjeeda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo ku amray inay si khasab ah ku kaxayaan xildhibaan Faratoon oo halkaas ku sugnaa afduubkaasi kadib uu geystay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaan la ogeyn meel uu ku dambeeyay xildhibaan Faratoon oo waqtiga xaadirka ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku raad joogeen Mr. Khaliif oo ku shaqeynaya siyaasadda xisbiga uu ka soo baxay iyo talada garaadada ayaana waxa uu ku kacayaa tallaabooyin ka hor imanaya jagada uu ku hayo Soomaaliland aftuubka uu geystay xildhibaankan oo door firfircoon ka ciyaarayay nabadeynta iyo xasiloonida magaalada Laascaano ayaan ilaa iyo hadda loogeyn waxa uu uga jeedo iyo halka uu salka ku hayo waxana aynu ku soo qaadan doonaa wixii warar ka soo kordhay warbixineena soo socda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كوركا خدمة لآنتا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديا هاقا مالية دي